madaxweynaha Soomaaliya Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaa kulan isugu yeeray mas'uuliyiinta asxaabta qaranka iyo komishanka doorashooyinka. Kulankani oo lagaga wada hadlayay sidii xal looga gaari lahaa waqtiga doorashadu ku qabsoomi karto iyadoo abaaro xoogan dalka ka jira, kulankani markuu soo dhamaaday halkaasi waxaa la guubaabay ka jeeday madaxweynaha Soomaaliya Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Waxaanu yiri kala duwanaanshaha afkaartiina siyaasiga ah ee salka ku haysay muddada cusub ee doorashada madaxweynaha la qaban karo. Tani waxay ka markhaati kacaysaa inaanu nahay ummad wixii khilaaf ah ee la yimaada ku xallin kara wadatashi, isu tanaasul, iyo danta guud ee qaranka laga hormariyo danaha gaarka ah. Mar labaad, habdhaqankii waa kaa aynu ku soo aanamaalay ee dunidana inagu majeerato. Ugu dambeyn, waxaan idin kula dardaarmayaa inaan u gurmanno ummaddeena ay abaaruhu taabaalayeen, sidoo kale in laga fogaado idinku aadinaya in laga fogaado wax kasta oo bulshada kale qaybin kara ama tafaraar ku keeni kara isla markaana abuuri kara xanaf iyo xajiin aan loo baahnayn. Dhankoodayguna waxaa halkaas ka hadlay mas-uuliyiinta asxaabta qaranka injineer Faysal Cali Waraab, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, iyo Muuse Biixi oo tilmaamay waqtiga isla qaateen in doorashooyinka ku qabsoomaan. Iyagoo arrintani ka hadlayna waxay yidhaahdeen isla qaadanay inay noqoto 10-ka Oktoobar labada doorasho kale laysa saaro oo ay sanad ka dambeeyaan isla 10-ka Oktoobar ka dambe ay noqdaan. Marka dee arrinta marka arrin la galo dhaacyo badan baa laga eegay, komishinka baa soo galay, madaxweynaha soo galay, xisbiyadii dantii qaranka, marka dhan walba laga eegay waxa noqotay inuu halkaa dhigno oo duruufaha ku xiran dhan walba laga akhriyo oo ay noqoto muddo aan kolba la odhan intii hore la gaabiyey tana la gaabiyey. Waxaan rajaynayaa insha allahu guurjo ina nagu raaci doonto. Waa la isqanciyey, waxaa la isla gartay waqti ku munaasib ah iyadoo la tixgeliyey duruufo badan oo ramadaan ka mid tahay, oo kulaylku ka mid yahay, oo abaartu ka mid tahay. Waqtiga ugu habboon sidii uu ku dhawaaqay guddoomiye Faysal, waxaa la isla qaatay doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland inay qabsoonto 10-ka Oktoobar 2017. Waxaa kaloo isla qaatay in waqti la wada qabto doorashadii baarlamaanka iyo deegaanka lana qabto 10-ka Oktoobar 2018. Waanu mahadnaqaynaa komishanka doorashooyinka qaranka. Waa la isla qiriyay inay abaartu jirto, waa la isla qiriyay inay doorashadii waqtigii dhaceen waqtiga habboon ayuun baanu kala dashirinay. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka madaxtooyada maanta isugu kaan yeelay mar labaadkii. Marka waxaan isla gaadhnay arrin aan ku wada midaysanahay insha allahu tacaala, jeclahay inay howlihiinu ay nagu dhammaadaan, abaarti ilaahay naga saaro subxaana wa tacaala, doorashooyina ku qabsan waan soo jeedinay walilaahi xamdi. Waxaananu ahayn waayo arrintu waxay ka dhexaysay saddexda guddoomiye xisbi iyo dowladda. Annagu goobjoog ahaan ayaanu maanta u joognay inaan goobjoog ka noqonno in wax laysla gaadho oo la qaabiyo. Waan ugu mahadnaqaynaa saddexda guddoomiye go-aanka isla qaateen iyagoo faraxsan, iyagoo ku kalsoon in doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku inoo dhacdo. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.